ugu yaraan afartan iyo siddeed qof ayaa ku dhintay shil gaadi oo e ka dhacay magaalada landiyaani ee galbeedka dalka kenya fiidnimadii jimcaha kadib markii gaadi xamuula oo siday konteynar shixnada uu waddada ka baxay kadibna uu jiiray dhowr baabuur sida ay sheegeen booliiska iyo goobjoogayaal kale muuqaalo laga soo duubay shilkan oo ay baahisay warbaahinta maxalliga ayaa muujinaya baabuurka iyo mootooyin oo ay barbar socdeen basyar iyo baabuur kuwa xamuulka oo burburay taliyaha booliiska gobolka tom odera ayaa sheegay in dhimashadu ay marayso afartan iyo siddeed fiidnimadii jimcaha laanqeyrta cas ee kenya ayaa sheegtay in gaarhigan xamuulka uu jieray in ka badan lix baabuur islamarkaasina uu galaaftay dad lugeynayay waxaana intaasi ay ku dareen in ka badan labaatan dhaawacah sidoo kale loo qaaday cisbitaalka deegaanka dalku waxa da uu da da yani. e la murugaysan yahay qoysaskii eheladooda ku waayey shilka bahalnimo oo ka dhacay magaalada landiyeni ayuu madaxweynaha kenya william ruuto kusoo qoray bartiisa twitter-ka shilkan ayaa noqonaya kii ugu khasaaraha badnaa ee sanadadii lasoo dhaafay ka dhaca wadooyinka dalka kenya sanadkii hore soddon iyo afar qof ayaa ku dhimatay bartamaha kenya kadib markii basay saarnaayeen uu ka dhacay buunto isagoo ku dhacay webiga هالكني وايلسر ميد يا هاي عبد الرحمن يلسر